waxaa maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay meertada saddexaad ee shirweynaha madasha iskaashiga dowladda Turkiga iyo dalalka qaaradda Afrika, waxaana wajiga koowaad ee shirka ka qaybgalaya wasiirro ka kala socda dalalka Afrika ee shirka lagu casuumay iyo dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Saciid Xuseen Ciid, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab ayaa ka mid a martida dhanka Soomaaliya ee maanta ka qayb galaysa meertada saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, waxaana ajandayaasha shirka looga doodayo ka mid a dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, ganacsiga, wax soo saarka beeraha, horumarka arrimaha bulshada iyo amniga. Wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa madasha la wadaagay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika, iyagoo oona soo bandhigay fursadaha maalgashiga beeraha, ganacsiga, waxbarashada iyo warshadaha ee ka jira Soomaaliya, iyo qorshaha lagu horumarin karo xiriirka miradhalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga qayb galaysa shirkan ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay dubdhaxaad u tahay buundada isku xirka xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo waddamada Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid a madaxda Afrikaanka ah ee shirkan lagu casuumay, ayaa xalay gaaray magaalada Istanbul, waxaana la filayaa muddada halkaasi uu ku sugan yahay in kulamo dacoodyo uu la yeesho madaxda kale ee shirka ka soo qayb galaysa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.